Oi, ninkasta habartaas ka hayso habartaa. Kale anuu habartaas ka haysanay, habar kale maxaa ku faray? Hadii geeyay habar kale, baba qaadi kare. Ah, tobar ciyaad ay wala, dhowr tobar ciyaad ay maxaan habar kale ku falay, habar kale ka doonayaa. Yaa baba karaye, ma taayda iska musmustees iska maslaxdo. Oo toostoosist oo ah jim geey. Ma habartaa jim geey inta habar gabar yaro aan aqoon oo dabacadeeda oo inta guusanayo. Gabar yaro dabacadeeda aan aqoon. Inta Afrika inta guusanayo. Ma taayda iska bucbaciisto aan toostoosiyo jim ciyaarsi ord iraah. Oo kaliya iyo aloolaha islaama ka soo dhaca ka jiro. Marka aad iyo mid kale oo Afrika joogta. Oo guusanay ama mid kale carruur korinayo. aan doqon saaxiib ma doqon baara anigu doqon maaha anigu saaxiib ayaa ki doqonow yaa ki doqonow habar kale isku doono habar kale isku doono adeertiina bucbucaysto jim geysto eriyo eriyo socosiya ha caatowde mid kale waa soo aroosa kuleey waa soo aroosa afrika ka soo aroosaya iyo naag labaada guursanaya ba kuleey naag labaad afrika maxaa guursanaya adigoo cayr degano guri cayr degano meelaha taagtaagan ama toba ciyaar meelaha islaantaa la qorf la gala bilib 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 la leedahay ama meelaha laga dhacdhacsato toba ciyaar haddii suquraan iyo meelkasa la taagan tahay yaa markaan guursanaynaa kale anugu ma doqon baara anugu doqon ma doqon baara anugu ma ku eegaan iska korsado ku eegaan aan dhalo aan kusoo rafaaday ma iska korsado habartaydan aan afa qaano sheekadeeda aqaano sukaasi sida loola hadla aqaano sida wax kasta aan aqaano dabcadeeda aqaano ma iska haysto ciyaalkayga ma iska haysto markaan mid cusub aadaya mid cusub ama aadaya mid kaloo dheeg keera mid kaloo dheeg toba carraba sha carraba li carra haysata dheeg keera aadayo miyaan waa lama taydaan iska bucbucista iska haysta hagaajisto yaa ama oo ni fiican u noqdo soomaalida waa kaya carraba li carra haysata dheeg keera aadayo miyaan waa lama taydaan iska bucbucista iska haysta hagaajisto yaa ama oo ni fiican u noqdo soomaalida waa kaya kuwa toodi qaati billaa u taagan oo tooda iyo ciyaalkooda qaati billaa ka taagan yaa oo mid labaa soo guursanaya oo kule laandheera noqonaa laandheere oo maxaa laandheera noqonaa taydii baa dayacay caruurtaydii arsoomaalida aqal xuma taydii iyo caruurtaydaaba itaal u hayn mar haddaan guursan ka anuu guursanayo naag kale haddaan guursanayo taydii aan kusoo baabaay oo igu soo baabaaday horta wayna hagaajiyay naag ka dhiga oo dadka dhaafiya dadka dumarka dhan aan dhaafiya dumarka dhan ka sarmariya haddaan naag labaad guursanayo markaasaa naagka labaad guursan kara markaa tayada aan cirka u qaado laakiin tayadii oo dhulka taalla beerka caloosha ku haysa dhulka ku haysa miyaa naag labaad guursan karaa waryaanahe soomaaliye adan cayaarti gadaaya aniga hay waalina cayaarti gadaayaniyo hay waalina laandheera noqon kulaha iyo laandheera noqon naag labaad guursan caruurta badi kulaha anigu makarayo maanta dhan waata oo homogasuul ka shaqeynaysa oo waxkaas ka shaqeynaysa oo waata ya adigu waa ninow ya islaanta saaxiib noqo haddaad futi islaantii saaxiib noqo haddaad la joogtidna saaxiib la noqo hala murmin oo hala tirsan hadday xanaaqdo katag hadday ku cayado katag hala buuqi meelaha soo marban soo noqotana ya furtaan isaga maarmay imanaya iyadaga dii kale maxaa imanaya yaa maxaa imanaya anoo kale hoosti ka geliya ciyaalkiina sucul baa saa u gelinaya ciyaalkiina dhibaac ciyaalkiina jig saa u sirayo gig hoos saa ugu qarinayo yaa hoos saa jig aa ciyaalka ugu qarinayo yaa say ciil u qabaa oo xumaan inayba arkaraana ciyaalkii yaa inkastoo anigu aan aaminsanahay ciyaalkooda ilaa kugu salladayaa hadhow ciyaalku way xanaaqayaan hadhow geedaha cabayaan xashiishka cabayaan kaliibay cunayaan minneapolis iyo minnesota dhibaataas leeya ciyaalka hooyadood abood ka tago oo islaantii odaga jilicsan qabaa islaan iyo odaga jilicsan markii waxaasaa ku dhacay waryaa anigu iga tago ya caruurta hooyadaa dhalli doonto aabbahood baan ahayn You don't give benefit to us. Allah.
هلا بحي فارك ونعلق انا طب انا هانا كل ميسي هويا انا انا هوي كل انا هو دمي انا هويا ده انا كوشي ما هويا كوشي ده بكره يقصوا حاجه ثانيه زي انا كوشي وانا كوشي انا لو هبقى قبل انا واحتر انا وحب بهد انا غبار غبار انا انا ما تقول لي بيت ولا هويا عين نو هلا تعالى Why did Missy our milk? What did Missy our honey? No. Why did you drink our milk? I don't know that. Hey. What? Go back to your kids. Why you care my kids? No, you just eat until you drink all of our milk. Go back to your kids. You don't help us. No, you gotta help us. You don't help us. Go back to your kids. Why you care my kids? I don't want to go back my kids. No, I stay here. Why came here? I stay here. You came here to drink all of our ano. I'm Abti. Abti got an idea. No, don't call me Abti. Don't call me Abti. What do you mean? No. I'm your Abti. No, go back to your kids. What are you Abti? Go back. Go back to your kids. Why? Nah, I show you. Nah, I'm going to go back to your kids. I'm going to go back You came here for Anu. You drink all of our Anu. Wanna cut the mesa? Hey. What? Then you came in for Unto? What do you mean you came in for Unto? No, you gotta pay the bills. You gotta pay the electric. Your mama, she's not telling me that. She's not telling me that. No. Why you came in for Unto? That's not agreement. No. Did you came in for Unto or yes. To help us? Just Unto. Sleeping. No, you gotta help us. No. Why you came here then? Your mama, she's not telling me that. No, did you came here to eat or help us? No, did you came here to help us? No, why you came here? Did you came here to help us or not? No, I just. Hey, wake up. Hey, I need help. I need help with my homework. I need help. Hey, stop bothering me, man. Don't bother me. I want to sleep. Don't bother me. Ask your mom. Hey, you use everything. You use our food. You gotta help us. What did you say? You use your sleeping all day, and you're supposed to help. Us. Hey, give it to me 10 minutes. I want to sleep. No, you keep sleeping. Help me. Help me with my homework. Hey, help me with my homework. Don't give it to me hard time, man. No, stop. No. Go ask your mom. No, you use our food. You use our internet. أنا لو معاه هيقوم مشغولين. أنا روحة وحة أول بحول لغامس وشراء. أنا روحة غير وحة غير كان مرة بو. وحة غير كان مرة بو. وحة كان قدر يا عيال كذي. أنا لو معاه قفي فو بالقفطاي. أنا لو ذا هي نقل كروي إيدا تشعل كذي. وارتنو كلارو تنس واحد كوف تاب جروه هلا. تن واحد وقت تاب جروه ما هوش هذا قدوه يدنيو. هوش هذا قفص ويدي مياه صحيح. إن هذا ربه هوش هذا قفص ويدي. إن قفطن هذا أركتك تي. إن هذا أنا قبيه وحة قاركي. Guriga naxaas kula ma arag saaxiibo inaad aro iso jawaabo qof taro kale wax xumaan kuma kumaad furine inaad aro waxaad ku furto madal ugu eriyay hawshada qabsan weeyday ya inaad aro hawshada qabsan weeyday qof taro kale guriga ma arkin afar baan guusado taro kale guriga ma arkin ba
إن هذا رقم صار بحق لكن هيقوم مشغول صاحب هيقوم مشغول إن هذا رقم معاي إن هذا رقم هيقوم مشغول عليك هذا سكال فادر سكال جاي هذا إسكابلو سكال إسكابلو صاحب هكوك تقرأ تقول إسكابلو سكال ما أنا كاردي جاي قفت أنا